Sheikh Abdulqaadir Ahmed oo halkaan inagu soo jeedin doono muxaadaro kana mid ah maamulka Macadul Iqra isaga ayaan wada sugi doonaa aan wada dhageysano idinkoo aamusnaanta ku dadaalaya Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanta kadib maanta waxaan farxad la qaybsanaynaa macadul imaam al-Haramayn macadka qiimaha badan oo maanta arday halkaan ku qalin jabinaysan quraanka kariimka khatmisay iyo quraanka dhameysay ilaa iyo 7 arday oo gabdho ah iyo 5 wiilal ah ayaa la sheegay marka ma sha Allah xafladan maanta aan u nimid waxaan leenahay juhdigan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo macallimiintii juhdigan soo qabatana miisaankooda Allah u saaro ardaydiina halka ka qalin jabinaysana ayagana ku umada anfac Allah ka dhigo inta kadib kulli quraanka yaan insha Allah ta'ala aan dhamaanteen saaxadiisa ku jirnaa waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku yaqra Ilaahay kitaabkiisa kor u qaado Allah naga dhigo quraanka hadii aan u gudubno hadaan taabno hal xadiis قرآن كفضليسا يعني إن شاء الله حديثك وكإشارنا النبي عليه الصلاة والسلام حليه لا أقول ألف لام حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف ماشى أجر فربضا أي النبي عليه الصلاة والسلام إنه إشارة يا إلا أن ألف لام ميم خاصة عطوها الكلمة ولا كلمة كلمة داس وحين قطي كلمة كست حرف كلمة دان حرف الله قال النبي عليه الصلاة والسلام ألف وحرف لامنا وحرف ميمنا وحرف النبي عليه الصلاة والسلام وحكوت المامي حرف كست إنه أجر وحساب سيهاي طبعا أجر كيبا مركي قفك قرآن بدن أخريا قفك راتب بدن سميستا قفك مراجعة بدن لي ماذا كلما قرآن كذا أوبته أجر كذا بدن هاي كلما قراءة أي بدته حسنة كذا نوي سي زيادة يعني توا فضل القرآن كليه تنكله وان ربع أرضينا نقوله قرآن كلا برنا يوحور ربا إن dadaal iyo juhdi iyo sabar badan ugu bixiyo iyo ardaygana inuu leeyahay akhlaaq qayma inuu leeyahay aad u qiimo badan oo macallinkiisa ixtiraamayo oo macallinkiisa u soo duceynayo oo waalidkiisna baari u yahay ummadda muslimiinta dhamaan muxuu ahaa u soo duceynayo marka arday noocaas ayaa loo baahan yahay waxa koobaad oo la baranaya hadaysan asaasiyadkiisii aysan toosneen meel ma gaarayaan marka asaasiyadka aan dhisna oo ah أخلاقي إيو أسلوبكي إيو محوها يقيمكي إسلامك شعائرتي أموجنا جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته آد يا يوم سنيهي الشيخ عبد القادر أحمد ومحاضرة كان نقص وجدنا كلام إذا معمول كما عدل